assalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay maanta waxaan idiin hayaa xigmad soomaali oo dhan anfacaysa beri baa waxaa jiray nin caaqil ah oo mar walba dadka deegaankiisu dhibaatooyinkooda kala tashan jireen waxaa jirtay xilli ay dadka oo dhammi uga caban jireen dhib isku mid ah mar walba oo uu talo ka siiyana mar labaad ayay ula soo noqonayeen wuxuu go'aansaday in uu dadkiisa fahan siiyo qaladka ay samaynayaan maalin maalmaha ka mid ah ayay isla dhibtii uu kala telinayey muddada dheer kaga cawdeen ama kaga dacwoodeen cabbaar ayuu aamusay ka dibna waxa uuga sheekeeyey sheeko aad u sheke qosl badan dadkii oo dhan baa cod dheer ku wada qoslay markuu sheekaddii ka sheekeeyey ayuu cabbaar aamusay aamusnaan ka dib ayuu isla sheekaddii ku celiyey balse dad aan sidii hore u badnayn ayaa markan ku qoslay xoogaa ayuu aamusay mar labaad aamusnaan yar di ka dib ayuu mar saddexaad isla sheekaddii qosolka badnayd ka sheekeeyey balse waxa uu waayey cid ku qosasha markaan isagii ayaa intuu markaan dhoolo caddeeyey dadkii ku yidhi kaftan isku mid ah kuma qosli kartaan marar badan haddaba maxaad mar walba uga cabanaysaan dhib isku mid ah isagoo si dadban u xasuusinaya in aysan dabaqin xalkii uu kula teliyey wakhtigooga oo dhana ay ku lumiyeen xal u helidda ha arrin halkii ay sidoo kale ka fikiri lahaayeen arrimaha kale ee taagan arrinkani waxa uu isoo xasuusiyey arrinta qabyaaladda ee dilootay dadkeenna soomaaliyeed mar walba waxaan dhahnaa qarankeenii qabyaalad ayaa dumisay haddana annagoo og in qabyaaladda oo aan iska daynaa ay xal u tahay dhibaatadeenna haddana sidaas ma samayno ha hilmaamin in aad soomaali oo dhan u sii sheergarayso si ay wax ugu qaataan